kulankan oo shir gudoomiyay gudoomiyaha gobolka mudug ee galmudug axmed xuseen shira buqaari isla markaana ahaa mid looga hadlayay dardargelinta arrimaha samafalka iyo gurmashada dadka ay abaaruhu saameeyeen iyo kuwa ka soo hayaama deegaanada ay dhibaatada ka geysanayaan maleeshiyada argagixisada al-shabaab ayaa maanta ka qabsoomay magaalada gaalkacyaha xarunta gobolka mudug iyadoo ay ka soo qayb galeen dhammaan saraakiisha hay'adaha ka howlgala gobolka mudug kuwaas oo isugu jira hay'adaha caalamiga ah NGO iyo maxalliga kulankan ayaa intuu socday waxaa warbixinna looga dhageystay saraakiishii ka socotay hay'adaha samafalka kuwaas oo ka warbixiyey waxyaabihii ay qabteen iyo sidoo kale qorshayaashooda ku aadan gurmashada iyo dadragelinta howlaha samafalka kulankan ayaa markuu soo ilaaday waxaa warbaahinta la hadlay ugu horeyn ku-xigeenka duqa degmada gaalkacyo injineer maxamed cabdi cilmi oo faahfaahin ka bixiyey kulanka iyo waxyaabihii ku saabsanaa xarunta degmada ku qabannay shir heer sareeya ah oo ay ka soo qayb galeen gobolka gudoomiyaha gobolka iyo dhammaan hay-adaha degan ama ka howlgala degmada tan gaalkacyo shirkaasoo ku saabsanaa xaaladda abaaraha iyo culaysyada hadda ka jira gobolkan ama degmada gaalkacyo runtii wax badan baa lagu lafaguray oo xaaladaha hadda ka jira gobolka iyo degmada waxaana ka soo baxay qodobo aada u muhiim ah in deegaanadii dadku ay ku dhibaataysnaayeen hay-aduhu ay gaarsiiyaan wixii ay gaarsiin karaan iyo waxa hadda socda oo la sii labanlaabo insha allah waxaan rajaynayaa qodobadii kulankan ka soo baxayna inay haddii ilaahay idmo noo dhaqangeli doonaan shirkanina wuxuu ku saabsanaa sidii loogu kuurgeli lahaa xaaladda abaaraha gobolkan ama degmada gaalkacyo aan dhammaan waxaan uga mahadcelinayaa la taliye sare oo ka tirsan maamulka gobolka mudug warsame faarax qayli ayaa isna lankiisa xusay in kulankani la isku afgartay waxyaabo fara badan oo ay ka mid tahay xoojinta wada shaqaynta maamulka iyo hay-adaha samafalka iyo sidoo kale gurmashada dadka abaaruhu ay saameeyeen shirkaas waxaa ka soo qayb galay dhammaan maamulka degmada gaalkacyo iyo howlwadeenadiisa iyo dhammaan hay-adaha maxalliga iyo kuwa internationalka ah shirkaasoo looga wada hadlay baahiyaha aasaasiga ee ka jira xaaladda abaaraha ee gobolka mudug sidoo kale waxaa looga wada hadlay dadka ay colaaduhu ay ku saameeyeen ama dadka colaadaha ay ku saameeyeen degmada wasil qaycad bacdweyne baraagciise jiic dheere waxyaabaha ka soo baxa waxaa ka mid ah in wada shaqaynta maamulkana la xoojiyo in maxaan ku dhahaa caqabadaha iyo waxyaabaha gaabka jira in la xaliyo in maxaan ku dhahaa labadii biloodba wixii hadda ka dambeysa in kulanku uu bishiiba in uu mar qabsoomo insha allah waxaan rajaynaynaa meeshaas wax weeye shaqo hufan baa ka soo baxday maamul caaboon oo u diyaarsan inay u adeegaan shacabkooda dadka barakacyaasha masaakiinta dadka tabaalaysan dadka danyarta ah waxaan rajaynaynaa insha allah ilaahay idinkiis dadkan in mashaariicda xalalka waara durable solutionka inaan haddii aan la idmo aynu gaarsiino sida ugu dhaqsaha badan ayaan u rajaynaynaa cabdirasaaq maxamed axmed warbaahinta qaranka soomaaliya gaalkacyo